xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi buudhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta lmc ee magaalada burco ayaa ka jawaabay dhaliilo dhowaan maayirka degmada burco oo warbaahinta u mariyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha somalilan isagoo xildhibaan mubaarak buudhi sheegay in wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha uu ka rahali gelinayo hadallada xanafta lahaa ee maayirka degmada burco uu u soo jeediyey. waxaa kaloo xildhibaanku ka hadlay wareeg dhowaan ka furmi doono magaalada Hargeysa. maalintii ugu dambeysay ee garoonkan aanu nabadnayn ku hadalno maayarka magaalada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan maxamed muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii meentelaysa ee wax laga qabanayo hadday albaaltay iyo hadday hagaajintaba inay isagu samaynayo. annaguna waxaanaba ka ballan qaadnay anigu mubaarak ahaan 500 dollar aan bixinayo mushaarahayga jacakra 1000 dollar ballanqaadkii halkaa ka dhacay 1500 dollar 500 aan ballan qaaday iyo 1000kii uu ballan qaaday jacakraacin way fushay oo waan bixinay. laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo inay ballantaasi mid beena noqotay laba casho ka hor xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd waxaanu ku nihi bal wax kale iska daa maayare albaalada garoonka 3 albaal oo keliya aynu garan karno lacagtahay taa 1500 dollar samee si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar ahayn sborti iyo garoonka wax ka qabto si cad buu diiday markhaatiyada ahayd xafiiskiisu ahaa uu yidhi maayarku iyo aflagaadada u geystay. horta marka hore waan ka raali gelinaya in aflagaade intaa leeg iyo hadal aan loo meel degin oo meel alla meel uu kaga qoray afsoomaaliga la garanayn waan ka raali gelinaya wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan agaasimo guda wasaaradda xiriirka kubadda cagta waan ka raali gelinaa runtii hadalladii aada xanafta lahaa ee aan fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada burco kulama soconno hadalladii aada iyo aada u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban runtii waa ayaan darar isagoo 2000 cod aan ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo 2 jeer ka cod badan ahayanu raggii ugu codka yaraa degmada ka yimoo nasiib naloo beriyey oo 2000 cod inuu laabta garaaco oo iraahdo sidii intaasaan saacadaan qabanaya runtii kulama soconno gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac maayarku hadalladii halkaa ka yidhi waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan sboortiga gobolku hadlayahay waa hadal ay usoo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya weeyaan anigoo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen wasaaraddu wayla soo xidhiireen annaga iyo maayarka oo joogay noo yimaadeen yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya waxaan u aragnaa inay naga garjoogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaaro magaca dowladda hoose stelatinka kooxood ee lagu daray dheeraadka waxaan leenahay runtii oo usoo jeedinaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba gobolkan togdheer waa caasimadii labaad sboortigu maanta meel fiican buu marayaa waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa waanu badan qaadaynaa inaanan ku xulin maayare annagoan dhalinyaradeeda inta kooxada naysaanba shuruudaha la buuxin doono aanu soo qabxin. mahad cali goodir star tv burco.